Boqolaal qof oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa isugu soo baxay bannaanbax ay ku diidan yihiin xadhigga wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan kaasi oo ku xidhan magaalada Muqdisho. Dadka bannaanbaxayaasha ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay xayiraada ka qaado shacabka ku dhaqan deegaanada Jubaland. Sidoo kale bannaanbaxayaasha ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay tixgeliso dalabkooda isla markaana ay xorriyadiisii u soo celiso wasiirka amniga ee maamulka Jubaland kaasi oo ay xadhigiisa ku tilmaameen mid sharci darro ah. Qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanayay bannaanbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay xayiraada dhinaca socdaalka ka qaado magaalada Kismaayo maadaama oo ay sheegeen inay dhibaatooyin ku hayso shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Dhanka kale maamulka cusbitaalka guud ee Kismaayo ayaa sheegay inay soo food saartay daawo yaraan kadib markii xayiraad la saaray dhinaca hawada iyadoo wiig kasta laba cisho dawooyin looga keeni jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ay meesha ka baxeen. Dhowaanayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay garoonka aadan cadde ka qabatay wasiirka amniga ee Jubaland kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu xasuuq shacabka geystay gobolka Gedo. Wasiirkooda amniga ee gobolka Jubaland Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waxay ka codsanayaan maadaama ay taageeraan maalinka madaxweyne maxamed Cabdi Farmaajo la dooranay maanta inuu u soo fasaxo wasiirkoodii u soo celin karo dambeyntii amniga degmooyinkan gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa inaan loo soo daysaan wasiir jar. Waxaan halkan baaqa u jiraa dowladda Soomaaliya mudane madaxweyne maalinka lagu doortay ilmaha Soomaaliya ilmaha Soomaaliya afar jir Allah ka dhiga wallahi inuu naseexayna habeenka. Waxaad caawin inoogu amaar gudday wasiirka amniga oo dhabinkiisa saaragta u noqday oo jirkiisa u burburay oo lugtiisa saaragtay u tahay inaad ku xirto Muqdisho. Ma qaadanayna mana qaadan karno ma qaadanayna mana qaadan karno midaayada waxaa qaadan karna maaha. Soomaaliya way ka soo baxday gumeysi mudane madaxweyne maalinka aad ahayd ra-iisul wasaaraha waa seexan weyne waana kama weyne inaad noqoto madaxweyne la adligeed maanta haddana wasiirka amniga oo dhabankiisa saaragta uu ku noqday yaa oo lugtiisa ay ku burburtay oo cirra ay ka soo baxday isaga afartan laba sano jira yaa maanta waxaad ku xayirtay magaalada Muqdisho. Marka dowladda federaalka waa dowladda yadi waxaan ka codsanaynaa in macnaha wasiirka xorriyadiisa loo celiyo dadka dhexe oo mas-uulka ka yahay madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo maxaa kuraadaaga labada aqal waxaa si naxariis iyo xushmad leh uga xusoor uga codsanayaa anagoo ah ummaddii ku noolay gobolka Gedo gaar ahaan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda 15 xaafadood iyo tuulooyinka iyo dadkaanu ka kooban yahay waxaa si naxariis iyo xushmad leh uga codsanaynaa ee madaxda sare ee maxaa kuraada dowladda dhexe inay noo soo dayso wasiirka yagi Xasan Cabdinuur asaga madaxweyne noo ahaa asaga noo ahaa ra-iisul wasaare ummadda shacabka maanta waxaa ka jiri Luuq waxaa ka jiri Dolo waxaa ka jiri Bulxow gobolkan waxaa ka jiri adigoo xubnoo xubnoogaata waxa ka maraysa waxay ka codsanayaan aqbal waxay ka codsanayaan aqbal wasiirka amniga xorriyadii dib u soo celin wax walba oo qaldan waa sax karnaa anaga xaq baan u leenahay deegaan baan nahay goobtaan ka soo jeednaa xor baa una codka dhibeena waxaa xuseenaa haddaan ku dooranay oo soomaali nahay oo gobolka aan ka soo jeeda aan ka soo jeedno cabdirashiid xorriyadii u soo celin haddaan waa alle soomaali wada oo gobolka ka soo jeedno wasiir cabdirashiid xorriyadii u soo celin. Dadkan shacabka degmada Luuq ah waxay maanta soo bannaanbaxeen oo shucuurtooda muujinayaan wasiirkoodii amniga ee maamul goboleedka Jubaland wasiir Cabdirashiid oo muddo 72 beri ah kooxan niman ama lagu haya magaalada Muqdisho. Hadafka iyo ujeedada loo soo bannaanbaxay waa sidaas. Maanta oo Khamiis ah bannaanbaxaan saas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan cod dheer ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliya inay wasiirka ay xorriyadiisii dib ugu celiso oo aan u aragno qaabka loo qabtay inaysan ahayn qaab sharciga dalka u yaalla waafaqsan. Ma keenayo micnaha kumana jirto dadnimana maahan dowladnimana maahan sharcina maahan in dadka wasiirada oo xasaanada leh in inta la afdurto ilaa haddeer meel jiraan aan la aqoonin. Mar labaad waxaan ku celinaynaa
wasiirkii amniga ee deegaanadan muddo dheer ka soo shaqeeyay ee juhdiga dheer ay ku bixiyay ee jirkiisa qayb ay ku maqan tahay ee asagoo dhalinyarada madaxiisa la ciroobay ee midaarta ay la gashay ha la sii daayo ayaa laga abaaldicin yaana laga abaaldicin abaal buu dowladda ku leeyahay inay birimaarayso sistemkii jirayna ay sii xoojisay weeye shaqadeeda laakiin inay sistem jira ay duwiso ma ahan shaqada dowladnimada ma ahan